madaxweynaha Soomaaliland ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in Turkiga uu damacsan yahay saameyn xoogan uu ku yeesho geeska Afrika. Marka la eego wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliyana, waxa uu sheegay in uu markaasi danihiisa ka eeganayo dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan uu si weyn markaasi uga sii anfaqaadayo qorshayaasha kala gadisan ee had iyo jeerba la soo bandhigayo, iyo sida dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay uga wada shaqeynayeen, kuwaasi oo muujinayay xaaladaha kala gadisan ee had iyo jeerba ay si toosa halkaasi dhinacyadu ugu soo bandhigayaan. Kulamo xasaasiya ayaa ka bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kuwaasi oo ay yeelanayaan madaxda sare ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulamo xasaasiya waxa uu la yeelanayaa golaha xukuumadda, saraakiisha iyo xubnaha kaleba, kuwaasi oo uu ka arrinsanayo arrimaha guud ee geeska iyo tallaabooyin hor leh oo dowladda Itoobiya ay qaaday. Dowladda Itoobiya oo waqti xaadirkan diyaar garowgii ugu xooggaraa ku jirta ayaa sii laba jibaaraysa qorshayaasheeda kala duwan, waxaana maalmihii u dambeeyaba dowladdu ay ka shaqeynaysay gaarista go'aanno xasaasiya oo had iyo jeerba ay dowladdu si weyn halkaasi ugu soo bandhigaysay. Sida ay la wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladdan ayaana sheegtay in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay go'aanno kala gedisan oo dhinacyadu ay si toosaha ugu soo bandhigayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa diyaarinaya qorshe xooggan oo uu doonayo in uu markaasi kaga adkaado dowladda Soomaaliya, maadaama muddooyinkii dambeba waddankiisa uu ku jiray helitaanka marinbiyood iyo wadooyin kasta oo uu soo marayo. Abiy Axmed ayaa sheegay in looga baahan yahay saraakiisha guud ahaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya inay ka shaqeeyaan tallaabooyinada kala gadisan ay qaadayaan iyo sida markaasi ay u sii hagaajinayaan xiriirada kala dhexeeya wadamada kale oo ay cilaaqaad kala leeyihiin. Waxa uu sheegay oo mar kale uu ku adkeeyey in waddankiisa uu u baahan yahay marinbiyood ama dekad rasmiya oo Itoobiya ay la soo wareegto, tallaabadaasina ay tahay mid keliya oo Itoobiya ay ku joojin karto galaangalka waqti xaadirkan ay wado. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax dhaliya khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kaas oo si gaar uga dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca qaraxa uu ahaa iyo sida uu u dhacay, waxaana la xaqiijiyay inay ku dhinteen in ka badan 10 qofood, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 6 qof, kuwaas oo inta badan la xaqiijiyay inay ku sugnaayeen maqaayadda la qarxiyey. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa sheegtay inay halkaasi ku dishay 15 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka ay sidoo kale tilmaamtay inay ku dhaawacday tiro intaasi ka badan. Qaraxan ee mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Marka waxaa arkay meeshaan maanta qarax aa ka dhacay, labo qarax ugu dhibo oo aan kala fogeyn, waxaa dhihi kara meeshaan horta waxay ahayd meel zaa-id iskugu imaado. Anaa maalin alkeena tegi jiray, waa arki jiray meesha, waa booqo jiray. Marka waxay ahayd maanta markuu qarax ka dhacay, zaa-id looga dhacay, anu waxaa arkay dhiigi ku arkay dad horta qof dhammaystiran ma arkin anig markii la qaaday xatay. Qof qabiya qofkii dhammaystiranaas dhihi karto halahaan bis fiirahaas unbaa iskugu yaalbis. Qof kale lugta gooniya u dhece, madaxa gooniya u dhaca, kale kalaa loo qaaday. dhaawac mise horta qof aan nolol la tagtamistegi karaba meeshaan, qof aan nolol ugu tagtamistegi karan. Halkaas baa ugu noo yaallay hal mar baa joogu isbedelay, qarax baa yeeray, qaraxii markii la maqalnay oo ay 10 daqiiqo adiga wan islaa sikinkiiba haddana mid labaad yeeray. Meesha haddii dugu meel qarax ka dhaalan waa taqaana, waa laga kala cararay xoogaa, waxaa iska jiray cararkaasi muddo taqa meel qarax ka dhacay waa laga kala cararay. Marka si wax u gaara adiga haddii qiyaas ahaan markii ilaa 10 qof meelahaas waa ku dhintaa laygu yiri aniga markii isla meesha waa ka cararnaa anaga. Inaadeeru horta ilaahay baa yaqaan, anagu meesha gew aan maqalnay mar laba haddana waa maqalnay. Maya meel meheradoo furan bay ahayd, meel lagu qayilay ahayd, meel adiga oo mujtamac la isugu yimaadoo la furan bay ahayd oo la fariisto. Adiga ilaa meel meherad dhalinyaro waa taqaana meel 15 qof, 20 qof, 30 qof, 40 qof isugu timaada weeye. Meel marka aad samaxaamadeed oo dadku isugu yimaadaan ahayd oo dadku aad bulshada saymir.
suuban ay baydba marka ma xilliga dhacayna xilliga mashquul ku badnaa oo dhalinyaro jaad xilliga jaad keen oo wararka oo barnaamijka dhacay walaalkay aniga kula hadlaayay markii qarax u dhacay gaariga intuu i yaalay bartiir ba waxa markaa jig damdam qalawa arday runda gushiga lugay wax ka diyaasi gurmadkaasi musifa faagir gadib oo si sugan aniga qaraxda dhacay laabta dib markaa u salaabta hadda soo laabta isku mar ah wada saanayada aan wamid adiga laba qarax amal ahaayeen oo soo waxaan adiga wan mid kala dambeeyay gow ayarta mar laba waxa wax yaraadana walaalkay allah yaclam kuma dhigi karo jawga isbedelay jawgu markuu isbedelay qaraxda aan dhaan anaga inta taagni gaariga ku dhex jiray hore le furaha ku cusay wasi birtiriyay aniga weerarkan qaraxa ayaa ku soo aadaya iyada oo laga digay weeraro la sheegay in kooxda shabaab ay ka fulin karto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qaramada midoobay ayaa digniin culus waxay ka soo saartay koor qaraxan weeraro qaraxya oo ka dhaca magaalada Muqdisho waxayna sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxa qaraxa isla markaasina la qorsheenayo in lagu fuliyo weeraro cusub digniinta ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha kontrool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada hoteelada ku yaala caasimadda baraha kontrool ee kilometer 4 wadada Maka Al Mukarrama gaar ahaan dabka iyo xeebta liida ee degmada Cabdi Caasiis madaxweynaha Soomaaliland ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in Turkiga uu damacsan yahay saameyn xoogan uu ku yeesho geeska Afrika markana marka la eego wada hadalada Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in uu markaasi danihiisa ka eegan xiyo dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan uu si weyn markaasi uga sii anfaqaadayo qorshayaasha kala gadisan ee had iyo jeerba la soo bandhigayo iyo sida dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay uga wada shaqeynayeen kuwaasi oo muujinayay xaaladaha kala gadisan ee had iyo jeerba ay si toosa halkaasi dhinacyadu ugu soo bandhigayaan kulamo xasaasiya ayaa ka bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kuwaasi waa yeelanayaan madaxda sare ee dowladda Itoobiya Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa kulamo xasaasiya waxa uu la yeelanayaa golaha xukuumadda saraakiisha iyo xubnaha kaleba kuwaasi oo uu ka arinsanayo arrimaha guud ee geeska iyo talaabooyin hor leh oo dowladda Itoobiya ay qaaday dowladda Itoobiya oo waqti xaadirkan diyaar garowgii ugu xoogaa ku jirta ayaa si laba jibaar isoo qorsheysay kala duwan waxana maalmihii u dambeeyay ba dowladdu ay ka shaqeynaysay gaarista go'aanno xasaasi ah oo had iyo jeerba ay dowladdu si weyn halkaasi ugu soo bandhigaysay sida ay la wareedey lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan dowladan ayaa la sheegtay go'aankeeda uu yahay mid biya kama dhibcaana waxaana muddooyinkii u dambeeyay ba soconayay go'aanno kala gadisan oo dhinacyadu ay si toosaha ugu soo bandhigayeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Ahmed ayaa diyaarinaya qorshe xoogan oo uu doonayo in uu markaasi kaga adkaado dowladda Soomaaliya maadaama muddooyinkii dambe ba waddankiisa uu ku jiray helitaanka marinbiyood iyo wadooyin kasta oo uu soo marayo Abiy Ahmed ayaa sheegay in looga baahan yahay saraakiisha guud ahaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya inay ka shaqeeyaan talaabooyinada kala gadisan ay qaadayaan iyo sida markaasi ay u sii hagaajinayaan xiriirada kala dhexeeya wadamada kale oo ay ilaaqaadka la leeyihiin waxa uu sheegay oo markala uu ku adkayay in waddankiisa uu u baahan yahay marinbiyo ama dekad rasmi ah oo Itoobiya ay la soo wareegto talaabadaasina ay tahay mid kaliya oo Itoobiya ay ku joojin karto galaangalka waqti xaadirkan ay wado faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax dhaliya qasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac kaas oo si gaar ah uga dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca qaraxa uu ahaa iyo sida uu u dhacay waxaana la xaqiijiyay ku dhinteen in ka badan 10 qofood sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 6 qof kuwaas oo inta badan la xaqiijiyay inay ku sugnaayeen maqaayadda la qarxiyay kooxda shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda qaraxan ayaa sheegtay inay halkaasii ku dishay 15 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda halka ay sidoo kale tilmaamtay inay ku dhaawacday tiro intaasii ka badan qaraxan ee mas'uuliyadiisa sheegatay kooxda shabaab wali kama aysan hadlin laamaha amniga ee dawladda Soomaaliya marka waxa arkay meeshan maanta qarax ay ka dhacay labo qarax ugu dhibo oo aan kala fogeyn waxa horta waxa dhigi kar meeshan horta waxa ay meel saaid isku yimaado ana maan alkeena tag jiray waa arki jiray meesha waa booqo jiray marka waxa ay ahayd maanta markuu qarax ka dhacay saaid looga dhacay anuu waxa arkay dhiga ku arkay dad horta qof dhameystiran ma arkin markii la qaaday xatay
قف قبيا قف كي لما يصنعش دي كرتو على هان بس في رهس أم بقى أسكوية بس قف كله لقط جوني ودعه ملح جوني ودعه كله كله لوقا ذا داو بصرت قف أنا والله كنت مستيكر بمشان قف أنا والله كنت مستيكرين هكذا بقى أقول يا اللي هالمر بقى تشويش بدلي قرح بقى ياري قرح مركي لما أم قالني أو أي تمن بقى أدي وين إسلا سكين كيف هذا من الله بقى ياري بيش هذا دكتور مال قرح كده على واتقانا والله كلا عرر هوا وح إسكت شري عرر كذا مدة أتقان مال قرح كده والله كلا عرر مركز شو أقول هذا دقيقة صار مركز إلى تمن قف مال أسوأ كل إنتهى لقيه يعني مركز لما شو كعرنا أنا إن هذا رهرت إلى إبي يقان أنا وماش جو أم قالني مر الله هذا هو مقال ما يمل مهرض وفرم بأهيد مل وقعي لأهيد مل هذه أو مجتمع لسوي ما قال فرم بأهيد الله فريستو هذه إلى مل مهرض أنا يروى تغنى مل أشاء تمن قف لبعض قف صدق قف فرت قف سويت ما دوي مل مركز عاد سبحان الله ودتك سوي ما زان رهيد ودتك عاد مشت سيمبر لسوي subanay baydba marka ma xilliga dhacayaan xilliga mashquulku badnaa oo dhalinyaro chat xilliga chat ka yahay oo wararku oo barnaamijka dhacay walaalkay aniga kula hadlayay markii qarax u dhacay gaariga intuu iyalay martiir ba waxa markaa jig damdam qala waa arday runda gushiga lugay waxa ka diyaasi gurmadkaas musifa faagir gadib oo si suugin aniga qaxda dhacay baa adiga laba qarax amal ahaayeen oo soo waxaan adiga wan mid kala dambeeyay gow ayartay mar laba wax yaraadan walaalkay Allah yaalam kuma dhig karo jawga isbedelay jawgu markuu isbedelay qadayaan dhaacnaa inta taagnay gaariga ku dhex jiray hore le furow ka asla wasi birtiray aniga weerarkan qarax ayaa ku soo aadaya iyada oo laga digay weerar la sheegay in kooxda shabaab ay ka fulin karto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qaramada midoobay ayaa digniin culus waxay ka soo saartay koor qaraxan weeraro qaraxya oo ka dhaca magaalada Muqdisho waxayna sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qaraxa isla markaasina la qorsheenayo in lagu fuliyo weeraro cusub digniinta ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha kontrol ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada hoteelada ku yaala caasimadda baraha kontrol ee kilometer 4 wadada Makkah al-Mukarrama gaar ahaan dabka iyo xeebta liida ee degmada Cabdi Aziz